naagteega aan qabo haddii awo sagaal sac albaabka aan ka furaayo aniga maxaan ahay america taasaa lagu nool yahay taasaa lagu noolahay dulunimaantaas aa lagu nool yahay america aan waxbayaalihii faafaalinin haddii awo sagaal sac naagtay minanka imaadi albaabka aniga aan ka furaayo iida maa i qabtaa mis anaa qabaa